قدومي كحجينك كواد حسبك كل مياه وأي وهليان مضحت الصريح حسبك مسؤولين دو وسارد الدليارة دي عيارها أجاسمها قودة وسارد دو وفافينتا يحل دبانكو أبترسد حسبك كل مياه أيا بغضي قروم دا كبدا عقتا إي حوالي كوبي سد كمي يدرغان تو كويا لعاسمة دهرقيسا وحانا حسبك التلاد سومالي لان هايئي كل مياه كوبب إيا بلدو قدون سيي لوغو تلقلي كوحاه كو قوليستا ترتمد الربضان تي قروم دا كسعودا قدية دا قروم دا قعانتا كوهايا أجاسمها قودة وسارد dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland Maxamed Xuseen Dhabeeye agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Maxamed Cilmi Aadan Ilka Case iyo xogayaha guud ee xisbiga kulmiye Xasan Saciid Yuusuf iyo xogayaha golaha dhexe xisbiga kulmiye Mustafa Waxdad ayaa garoomada hadal kala duwan ka jeediyay waxa loo dhii loo siinayaa runtii waa dhirigelin maaha xawaad loo kaliya waa garoomada ay ka socdaan ciyaaraha Ramadaan tu dalka Soomaaliland inta badan xisbiga kulmiye iyo waxa weeye hoggaankiisa iyo wasaaradda iyo xukuumadda iskaashan ayaa waxa gaarsiiyeen qalabkan waxa weeye abaalmarinaha waxaanan aad iyo aad ugu guda jirnaa sidaan u dhirigelin lahayn dhalinyarada ciyaartoyga ee ciyaaraysa Ramadaanta ay kala duwan waxaan ka qayb qaadanayna horumarinta waxa weeye dalka Soomaaliland dhalinyaradiisa iyo qaybuhiisa kala duwan oo u dhex joogi lahaayeen way naga runtii arkayna maanta إيه واحد ويا ينام وقت تصدق واحد ويا وده حجوا قاني واحد ويا وقاعد قاعدة إلى هاي بقى مهادلة وبرنامج إن كسب هذا حزب كل مية أي كده رجع لي عند اللي يرده كوسارة هان ورفع فينهان وحنو قيب كنا هاي قيب توعي قلين تا دير قلين تا اللي يرده إن هرمرين كا إسبورت كا إيه دكان كون أحسن أي دير قلين تا إن هو إذا هو أحسن دير قليو هرا وحلوسي كبديه يا دريسيدي in bakana waa biladihii iyo koobkii arintaas ma aha arin xisbu kaambay ku rabo waa arin lagu dhiirigelinayo dhiirigelinta ciyaaraha iyo dhalinyarada xisbiga kulmiye wuxuu garoon walba u tagayaa oo koobabka u bixinaya oo biladaha u bixinaya oo garamaanta u bixinaya in ay dhiirigeliyo oo ay dadku isku daydaan oo mustaqbalka dhalinyarada la dhiso ay kubadda ciyaaraan gudiyada garoomada madax iyo xubno kale ayaa xisbiga kulmiye uga mahadnaqay taageerada had iyo goorale dhalinyarada u fidiyaan xisbiga kulmiye kula socodsiinaya inay koow ahaayeen kuwii markii aan baahida dhalinyarada u sheegnay si degdeg ah intay isku xilqaameen kaalmo iyo qalab lagu hawlgalo si degdeg ah loo gudoonsiiyay tartanka bisha Ramadaan xisbiga iyo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha oo iska xilsaamay inay gaarsiiyaan dhammaan garoomada ku yaala caasimada kana caawiyeen dhalinyarta aad iyo aad baan ugu mahadcelinay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin ayaa yidhi abaalmarintan lagu guddoonsiinayo dhowr garoon oo ka hore aan soo guddoonsiinay maanta horena garoono badan oo dalka gobollada kala duwan iyo degmooyinka dalka iyo Hargeysa gudaheedaba ka kooban aanu hawshaas u soo wada qabannay aad baan ugu faraxsanahay hawshaasi gudoomiye ku xigeenka kuwaad ee xisbiga kulmiye mudane Maxamed Kaahin Axmed ayaa tabaxay siyaasadda xisbiga kulmiye ee ku saleysan sidii dhalinyarada wax loogu qaban lahaa isla markaana mustaqbalkooda loo dhisi lahaa waanu soo dhaweynaynaa bilowgii marxaladan markii aan qaybinaynay maxaan ku dhahday agabka ciyaaraha ayaanu ka ballanay siyaasadda dowladda iyo wasaaradda labadaba wax weeye in dhalinyarada maxaan ku dhahday lagu dhiirigeliyo ciyaaraha waayo waa waxyaalaha faa'iidada badan u leh maxaan ku dhahday horumarka dalka iyo dhalinyarada iyo intaba maxaan ku dhahday iyaga u leh marka waxaynu u baahanahay dhalinyaradeenu waxaynu leenahay ciyaaraha aad loo horumariyo xagga qabyaaladda ha laga horumariyo oo ha lagula dagaalamo maxaan ku dhahday ciyaaraheen ujeeddada qoraynu arrinta ka leenahay waxa weeye sida xogayaha guud uu sheegay inaynu dhiirigelinno taaba gelinno dhalinyaradeenna sida ugu mashquuli lahayd cayaaraha saynu horumarin lahayn cayaaraha dalka saynu dhalinyaradeenna uga saari lahayn qabyaaladda oo intay qabyaaladdii iyaga hor dhala fadhiya uga sheekayn lahaayeen ay garoomada cayaaraha ay u fadhiyaan ridwaan caydiid ismaaciil akiid telefishinka qaranka jamhuuriyadda somaliland